وريال يا نسا ما رجتن علماء فربضن فربضن وينو يالني هداد مجالات تنهر جيسا صور الأحمر تو يبرعه وحوى يعني انتو قال كون تلقي هاي الله كوما در هذا يا خميس هذا تشيد يسا يو انت كلا هدي الله يسوت ريو ويسليك اما انت بلا خميس كوان يربضن وحا صور دان هو علم او غلاها لك يبرعه كهذا الشيء ايا وحا الشيكت اينا اللي بابيرو ديستريسو لو بلو دورت اسم دري سال خاوي كبان شيكت بيل يو بيل بدن هو يسوان باستريجا باشا ورجع لك هبرغا و خيكتا وحا ويان ساق يو هو انتي اسا سو بهايستاي او دن ايا هورتا هلكا كان اسكو دريا وحا ويان تا وي كبان شيغان لو بلو اسم دريا ميد لو ادنا وا شيغان او نوبد باي كو باقين تا وا تي لوران لها سيداي دونان با هو يراهدا هدو بل علمدا تن عاو سؤالان ويدينيا waxaa jira 8 bilood ayaynu ka dagaalamaynaa halka iyo magaalada Laascaanood rag baynu intaas u jabaacoodineen waxa weeye way tanina aan baashaan walaalnahay iyo alla kuma daraadaha hadaladii dhalka galay inuu kaga siinay inta rag baa dhimanayay war maalin qulum miyaad aragtay inta maanta halka ku urutay inta meel isugu tagtay hadashay ee kuwaas imse muslim ma ahayndee war kuwa halka kanaynu ku leeyneynay miyay san muslim ahayn hadii ay waxa weeyaan kitaabka abaadheen maxaa ku waa barigi ugu hadli weydeen qoladii halka ku dagaalamayney maxaa ugu hadli weydeen maxaa ku waa ka u kala gaari weydeen hadii ay tan idin ka dhabtahay oo ay daacad idin ka tahay oo xaqii sidaan waa inaan kitaabii min kala soo bixin maxaa taa ugu hadli weydeen waqtigii kale ee alla kuma daraaday qaranka la soo lagday rag baa jiray meedka isku soo sawiray iyagoo jarjaray oo googoosanaya isku sawiray waliba diintiisa iyo nabigiisa caayay war hal kelmad ma ka tiraahdeen ma ka hadashay توك ما ترى هذا وامس نيدن سوما محالا امس نيدن كسو وات هادر تولى تقال كاور تقال بوها اي دولة اي داد كارك تدوان اسكو لين اي كسو وات واحد لقو سو دولة باشا عبرت على بري وحك تايسا كار درعات با لولي هل كا انت مقالا دان لصو قلي ايا مؤدن كي مساجد ايا واحا ويان ما تدال لقو لين واحا ويان وات هادر كيسين عقفت اللي قلنا ايا لقو بي وار هل كلمات ما كتر هذين هل كلمة ما كتير أهلين وح ما كسر صارتين هذا نورنا لهذا وقت جاء نغير سنة باي مرسى وح كده سنة كاح جاكم غنيدين ما هرودي ما أنت تنمر كي وح ويان ويسقيو على وح يسكعين وأنا وح يسكدر إنه كتاب كالله صوب حدا حقك كانتين ما كتاب يساقون قبل توه هاي سنة تذكر كلا رقبة يا ما كتاب يساق قبل توه هاي سنة مس هدي أحد مسلم شيء جسنا وارك هيو عاود تذكر مسلمين تبع تقول العلمي ina dadka muslimiinta horti ka wadaysan baa hadaa muslimu hadlaysan ku yara oo hadli lahaydeen ya halka isku diray labada muslim baa aan qabiilka caadiga ah oo niman dabal qabiilka caadiga ah oo niman bal isaaq ya daarood baka soo gal isaaq ya daarood marka ay tahay war daarood markii uu adiyadoonayay maxaa u hadli waydeen ma markaan uu leeyahay istifaanaan wax iska celinno ayaa kitaab noola soo baxday kitaab ma markaas aan noola soo baxday waxa la yiri waqtigii qaadiriyadii ayaa nin qalan baawiya oo waxa weeyaan xagga dhaqanka iyo xagga diinta ba halkan iska dhigay ayaa ool haystay balaaran oo sha balaaran bu maalinba mid mawlid ka u qaban jiray waxa weeyaan habeen ba reer budul fadhay ninka waa loo xoola qali jiray habeen ba jaaris mooyir jiray nin ba markaa fayruuska yar ugu ilaayn jiray kitaabkii laga akhrin jiray mawlidka ninkaasina carabidu yaqaan wuxuu arkay inuu akhrin karayo kitaabka halka la isku dhaafay inay kitaabka tahay kitaabka mawlidka laga akhriyay wuxuu suwarnay oo inta kitaabkan ba doonatay haday quraan tahayna waa akhrin kartaa ka mawlidka haday tahayna waa akhrin kartaa adigu waa inta doonatay kitaabka kan maad sheegatid waxa weeyaan la kuma daraaday maad sheekh sheegatid maalintii dambuu kitaabkii doonta ninki oo shidhin uu kaga jiray mooyo dhanka kale ayuu ka soo galay ninki waxa weeyaan dhaqanyahanka iyo quraanka ba siday ee diinta bartay ayaa la yiri war sheekh kala xaggaa ka soo galay hooshi waa loo tilmaamay waa bal ninkaana kulmiya buuri maalin bay shir ku kulmeen markaa beeluhu isugu imanayeen wuxuu yidhi ma ninka kan ba ahaa shirka dambe halkaa isugu kaaya keena waxa weeyaan ka ayaga sheekha isagaa iska soo bixi doona ayaantii dambe shirkii la isugu yimid shirkana waxa u dhow galbiyaa oo hareerta geedka waxa weeyaan halkan warbiyaaba ka dhaweey geedkii markii la isugu yimid oo ninkaasi soo kitaabkiisii ma sito ana kitaabkaygii soo kan ma aha bal labadan kitaab isu eega soo isku mid ma aha labaduba waa isku mid baalay wuxuu yiri labada kitaab waa la qaadaya biyaha halka ku jira ayaa la dhaxdhigaya
ninka kitaabkiisaasi dul marabiya u hayaabo ninkaas uma sheekh ninka kala sheekh ma waxa la yiri ara ka waran ma ku qanacsantay dadra wuxuu saadu ninka kitaabkiisu hayaabo kaagna waa hayaabaya labada kitaab waa isku miisaan oo waa isku mid wuxuu waan ku qanacsanay labada kitaab biya la dhaxdhiga wuxuu yiri kitaab qoy akhris ma leh ninki wax garanayay baa yiri kitaab qoy akhris ma leh waxa weeye ninka wixii laabtiisa ku jira akhriyo saas uu si daayay la waa qaybsan yahay kii waxa weeyaan kitaabka wax ka akhrin jiray ayuunba afka kala qaaday ilaa waxa weeyaan waa nin halkaa ka akhrin jiray waa fashilma idinku iminka ma kitaabka ma hadda la soo baxdeeno intii hore meel buu idinkaga awdalaanimo yahow mise hadda idinka ujeeddo kale laho waxa weeyaan isaaq baa lugta qabanaysaan bal arrin